dowladda soomaaliya si aad ugu hortimid warbixin wargeyska the standard ee ka soo baxay dalka kenya oo uga hadlay deegaanka laga sahamiyay shidaalka oo uu sheegay dowladda soomaaliya ku darsatay deegaanka ka darsan dalka kenya wargeyska the standard warbixintan uu qoray waxa uu ciwaan uga dhigay dowladda soomaaliya oo iibinaysa saliidda laamu ee dalka kenya iyadoo marka wargeysku sheegay inuu arkay documentary magaciisu yahay offshore somalia 2019 oo laga soo daayay wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda federaalka soomaaliya oo muujinaya xidhmooyin saliidda laamu qayb ka yihiin kuwa ay dowladda soomaaliya u soo bandhigtay maalgashadayaasha caalamiga ah cabdiqaadir abibakar oo ah la taliya sare oo ka tirsan wasaaradda macdanta iyo batroolka soomaaliya ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin saliidda laamu inay dowladda soomaaliya ku soo dartay sahankii la sameeyey waxaanan u cad inaanaysan jirin goob ka tirsan dalka kenya oo dowladda soomaaliya ku darsatay sahankeeda shidaalka ayaa uu yidhi cabdiqaadir abibakar oo ah la taliya sare oo ka tirsan wasaaradda macdanta iyo batroolka isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaasi ku daray inuu sahanku ku eegaa xeebaha koonfurta ku yaala ilaa iyo bartamaha kuna eg deegaamada galmudug isagoo markaasi ka digin in bulshada lagu banan habaabin warbixino been abuur ah sida uu sheegay sheegashada dalka kenya ee ku aadan dowladda soomaaliya inay warbixinteeda sahanka ku darsatay qaybo ka mid a dalka kenya ayaa waxay hore u beenisay spectrum oo ah shirkadii samaysay sahanka shidaalka soomaaliya waxaa kaloo markaasi caddaystay in shirkada aysan wax baaritaan ah ku sameynin goobaha lagu maraysan yahay ee badda oo kiiskeedu yaala maxkamadda caalamiga ee heeg maxamed aadan sayed saab tv magaalada muqdisho adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo ii dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda dahabshee haddaba macmil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida